محكمة عيدا مدى قلب كسيدة ايا حكم ديله كوريدي علي محمود احمد او كاترسانا عيدان كبوليسك سوماليا او سيدي دي بشان قبقبة سي مريسا امي كود ديله ازغوز كتربون كي مقادة مقدشو وضا مهتبجاج اسكري الله حكمي ايا سيدو كلا داو عاي قف شعبه ايدي سانها حكم كديلك على كوريدي ايا كو ايدي سان ديلك الله نحريستي عبد الرساق يوسف غوري او اها ويلان يرا اح او كشاق استموتة بجاجتا قفك كلا ايا شعبك اه او داو عاي اسكري ايا لغو مقاحبا علي حاشمتان وحاو اها صرفلي dhageysiga daacwada oo maalmahan soo socotay waxa uu dambeyntii sabtidii maanta go'aan laga gaaray kiiska Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya Hassan Al-Nur Shooti gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo akhriyay go'aanka maxkamadda ka soo baxay ayaa markii hore qeexay nooca daacwada loo haysto askariga maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka daacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble police شن إلا باتكن لببقل لحي لباتن علي محمود أحمد لحي لباتن جرأة إنا مريان حاشي كودا شاي كسمايو كتر سن سلديق بوليسك ودا جر كاس أو حفيسك حير إلا لنتا عيدا مدى غلب كسيدا كسو إيدي دنبيغ أه ديل برير أه يداوع إساقو سيب برير أه أدي لي مرحوم عبد الرزاق يوسف غوري أو أها ودا موت بجاج islam markaana dhaawac u geystay dibane Cali Xaashimatan dambigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8 bishii sanad 2019 dool dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanay deble police Cali Maxamuud Axmed uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay kontaroolka baarista sidaasna uu ku istaajiyay kadibna uu ku amray in uu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka markii uu diidayna uu isagoo ku cabsinaya qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay isla xabadiina ay dhaawac u geysatay qof kale gudoomiyaha shuute ayaa intaa kadib ku dhawaaqay go'aanka xukunka dilka ah ee lagu riday askariga dilay Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wada mooto bajaaj sidaa darteed maxkamadda waxa u cadaatay in eedaysanay deble police 2020 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan inta badan askarta booliska ayaa lagu eedeeyaa inay beegsadaan dhalinyarada ku shaqeysata mootada bajaajta laamaha amniga waxay soo bandhigaan eedaysanaha maxkamaddana waxay u fariisataa dacwada loo haysto eedaysanaha haddaba su'aasha bulshada isweydiinaysa waxay tahay xukunada dilka ee lagu rido askarta ma baajin kartaa dilka loo geysto dhalinyarada bajaajta ku shaqeysata salaaman xaji axmed raagi somali cable muqdisho